daawadayaal kusoo dhowaada barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka waxaannu ku soo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin xiisada u dhaxaysa waddammada iiraan iyo imaaraadka carabta oo dagaal qarka u saaran dowladda sinegaal oo codsutay in laga fogeeyo kiimi ka sababi karta mid lamida qaraxii ka dhacay magaalada bayruud ee dalka lubnan iyo weliba sida talisada arxanka daran ee ula dhaqmaan saxaafadda وحنا سوى ده شريدي لسه عسني ورياشة أنا قول <applause> اسمه علي عبد الرحمن حسناء يا ياسر أحمد عبد اللهي واحد دلار كإيران يا إمارات كعرب تنحل ولا كبل عمي شو السياسة ده وقع سن تاني وقت جوا هالشيز كدبل ما كان عسي يا ده حس يا إمارات كعرب تا رانتي بشان أقصد يا كان لبضة كوني يلا بعدين كعب شو يقع كرنا لبضة لنا عرتي واحد درب كل شيء حق بضة كل حمر لبضة تل كدمر ماذا إيران أي دوا يا قديت دون أي ledahay imaaraadka carabtu qabsashada doonta ayay iiraaniyiintu qabsadeen ayaa jawaab celin u ahayd laba nin oo kalluumaysata u dhashay reer iiraan kuwaasoo ciidamada badda ee imaaraadka carabtu ay ku toogteen gacanka hormuus kadib markii kalluumaysatada reer iiraan ay diideen dignina ay u direen ciidamada ilaalada xeebaha imaaraadka carabtu oo ay kaga dalbadeen inay dub uga laabtaan biyo xuduudeedka imaaraadka carabta kuwaas oo ay soo galeen hase yeeshee markii ay digliinta loo diray dhagaha ka furaysteen ayey ciidamada imaaraadku ay rasaas ku fureen doonyihii taasoo ay ku dhinteen laba ka mid a kaluumaysatada reer iiraan wasaaradda arrimaha dabadda ee dalka iiraan ayaa sheegtay in ciidanka ilaalada xeebaha ee dalka imaaraadka carabtu ay rasaas ku fureen isniintii toddobaadkii hore kalluumaysato reer iiraana taasooay wasaaraddu sheegtay rasaastaas inay ku dhinteen laba ka mid a kalluumaysatadii doonta saarnaa waxaana ay sheegtay wasaaraddu in ciidamada ilaalada xeebaha ee kacaanka jamhuuriga islaamiga iiraan aiyaguna qabsada in doon laga leeyahay dalka imaaraadka carabta oo si sharci darha u soo gashay biyaha xuduudda ee dalka iiraan taasoo baxaaradii saarnay doontaana dhammaantood xabsiga loo taxaabay dhinaca imaaraadka carabta sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee rasmiga imaaraadka ayaa iyana sheegtay in sideed doonyood oo ah kuwa kalluumaysiga ay ku soo xadgudbeen xuduuddooda xagga biyaha badda waxaa kaloo wakaalada wararku ay sheegtay in ciidamada ilaaladu ay digniin u direen dooyahaas balse sida ay sheegtay wakaaladu markay ka dhaga adeegeen kalluumaysatadu digniintii loo diray ay ciidamadu rasaas ku fureen waxaana ay ku warantay wakaalada wararka imaaraadka carabtu intaas uu ogol yahay shuruucda caalamiga u taala dhinaca badaha caalamka wasaaradaha arrimaha debedda ee labadan dal ayaa mid waliba waraaq samana oo uyeedhisa gacanta ka gelisay oo qaybsanayaasha howlaha safaaradaha u kala fadhiya magaalooyinka abudebe iyo tehraan iyadoo wasaarad weliba dhinacyada dalbanaysa in jawaab cad laga siiyo wixii dhacay sidoo kalena wasaarad kasta gacanta ayay ka gelisay qoraal rasmiga oo ay ku caddaynayaan sida ay uga xun yihiin xadgudubyada ay kala tirsanayaan waxay imaaraadka carabtu qirteen isla toddobaadkii hore dilka labada kalluumaysatada h reer iiraan iyagoo islamarkaana cudurdaar ka bixiyey dilka labada nin ee kalluumaysatada ahaa ay dileen ciidamada imaaraadka carabtu sidoo kalena wasaaradda arrimaha debadda ee imaaraadka carabtu waxay caddaysae inay diyaar u yihiin bixinta magdhowga labada nin ay dileen ciidamada ilaalada imaaraadka carabtu dilkaasoo ay sheegeen wasaaraddu inuu sabab u ahaa markii ay kalluumaysatadu iska dhagatireen digniinaha ay ciidamadu u dirayaan dalalka iiraan iyo imaaraadka carabta waxaa ka dhexeeya xihiir dhinaca dhaqaalaha geesta kale waxaa ku sugan dalka imaaraadka carabta dad badan oo u dhashay dalka iiraan kuwaasoo ka shaqaysta gudaha dalka imaaraadka carabta hase yeeshee waxa uu cilaaqaadka u dhexeeyee labada <laughs> dal uu midmadow soo kala dhex galay kadib markii uu madaxweynaha dalka iiraan xasan ruuxani uu si adag u cambaarayay heshiiskai ay dhowaan imaaraadka carabtu la galaen dalka isra'el kaasoo uu ku tilmaamay madaxweyne ruuxani inuu ahaa khalad weyn oo aan la aqbali karin وحنا وكوية دي دالك إماراتك عربتا إن إسرائيلو فرين داريغة كل كوية لقبالك يودو دولدها خليج كواني خليجكو آني اللي إماراتك دلك إمارات كعرب تؤج واب هذا لك كسوية مدحونا إيران أي واحد كسفين هذا لك إيران إنه وهمت هذه أبني قدلك إمارات كعربتنا هالسكوا إسلام كان الدب كورين كلا جود هان قبل كا سدا وجد وحيار نتاس كجود بين وراغو يجلس أو درين وقبل سنة ها حولها السفارة إيران أبو دبي سو حلوجة ويدية هن شباب دك صيادة مدحونها إيران حسر روحاني سو كلا إمارات كعربت وحيق عند كجليين إيران كلها ده هي مجال أبو دبي وراغو يكون وشنا يا سدا وجد حيين هذا الكا صيادة مدحونها روحاني وحنا عدل جسيو hanjabaadaha ka soo yalay madaxweynaha dalka iiraan ee u jeediyey imaaraadka carabta dalka imaaraadka carabtu waxa uu hoos u dhigay xidhiirkii ula lahaa dalka iiraan sannadkii labakun iyo lix iyo tobankii wakhtigaasoo imaaraadka carabtu ay sbaisi la yeesheen boqortooyada sacuudi arabiya si uga wada hortagaan khatar ka soo fool yeelatay dalka yeman oo ay gacanta ku dhigeen kooxda xuutiyiinta ee iiraan taageerada siiso kuwaasoo taageere iskugu jirta hub iyo tababarro ciidanba ka hela dalka iiraan iiraan ayaa ujeeddada u taageerta kooxda xoutiyinta ta waxaa lagu sheegay inay tahay inay doonayaan inay malinbiyoodka baabul mandab ay awood ku yeeshaan siyaasadaha arxandarada ah ee keli talyayaasha saaxadda kaga saaraan siyaasiyiinta mucaaradka ah dalalka ay ka taliyaan keli taliyyaasha ka jira dunida ayaa waxaa warbaahinta xortahay caalamka laga ogaadaa hogaamiyeyaal mucaarad ah oo siyaabo kala duwan oo arxandaraa loogu khaarijiyo dalalka ay digtay tirada xukumaan waxaana ugu dambeeyey hogaamiyaha mucaaradka ee dalka ruushka master alex navelin oo loosoo duuliyey sabtidii toddobaadkan in cisbital ku yaalla magaalada barlin ee dalka jarmalka kadib markii looga shakiyey in la sumeeyey cisbitaalka dalka jarmalka oo baadhis ku sameeyey siyaasiga mucaaradka ah ee dalka ruushka ayaa waxa uu ku caddeeyey warbixin uu soo saaray cusbitaalku isniintii toddobaadkani in jidkiisa la sumeeyey oo ay ka heleen baadhis kadib oo sida cisbitaalku sheegay maaddada kiimikada ah ee loo yaqaano colonisteres inhibitoris oo ah kimika loo qaabeeyey in lagu sumeeyo cayyaanka beeraha cunaa sida geesoolaha macooyada iyo kuwo kale oo la nooca sidoo kalena ay e ku jiraan maadooyinka kemikalka neerfaha aasta sunta ah iyo guruubka kimikaliska ee loo yaqaano novicok waxaa kale oo uu sheegay cusbitaalku cares hospital ee magaalada barlin ee la jiifiyey master alex nalins oo ah hogaamiyaha mucaaradka dalka ruushka in maadada kemikalka ee crons uu yahay mid leh dareero khatar gelinaya in neerfayaasha aadanuhu u howlgalaan qaabkii caadigahaa sidoo kalena ay waxyeeleeyaan lafaha xidhiidhiyo dhabarka dambe ee xangullayaasha ku dhex samaysan yihiin dalka jarmalka ayaa waxa ay geeyeen cisbitalka lagu daaweynayo master alex ciidamo boolis ah oo ilaalo u ah inta uu ku jiro cisbitaalka calst hosbital ee ku yaalla magaalada barlin gaar ahaan qeybta gargaarka degdega oo ay isbitaalku sheegeen in weli qeybtaa lagu xanaanaynayo haweenayda hogaamiyaha u ah dalka jarmalka oo bayaan si wadajira ula soo saartay wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa ugu baaqday madaxda aqalka kriminaalka ee dalka ruushka in baadhis buuxda lagu sameeyo ciddii kulug lahayd dhacdada master navlin isla markaana si dhaqsaa loo soo qabto si logula xisaabtamo dhibta uu geystay ayay tidhi intaan loo qaadin xagga dalka jarmalka oo ay ku baadeen cisbitaal ku yaala magaalada omska ee gobolka saberiya ay ku ogaadeen baaritaankoodii in master navlin uu si aan caadi ahayn u cabay khamri badan kaas oo ay sheegeen inuu ku keenay wax xoogaa khalkhal dhinaca maskaxda ah master navlin oo da-diisu tahay afar iyo afartan jir oo ah hogaamiyaha mucaaradka wa hanaanka maamul iyo siyaasadeed ee madaxweyne putin ku hogaamiyo dalka ruushka waxayna sheegeen dadka eheladiisa ah in ay tuhunsan yihiin inshaa wax loogu daray inkastoo an intaasi aan wax xaqiiqa ah ilaa hadda loo haynin digtaytarada ay ka mid yihiin madaxweynayaasha dalalka ruushka shiinaha iyo hogaamiyaha waqooyiga kuuriya iyo kuwo kale waxaa inta badan lagu eedeeyaa in ay sun waraabiyaan mucaaradkooda xataa hadduu walaalkii yahay waxaana ugu dambeeyey kii hogaamiyaha kuuriya uu walaalkii ku sumeeyey walaalkiisii ka weynaa oo mucaarad ku ahaa gudaha indonesiya isagoo u adeegsaday laba dumar ah oo calooshooda u shaqaystayaal ah oo ku buufiyey sun uu markiiba u dhintay dekeda ku taalla caasimada dalka senegal ee dhakar ayaa waamulkeedu hadda codsaday in laga fogeeyo laba kun iyo toddobo boqoloo tan oo kiimikada loo yaqaano amoriam nedereida taasoo muddo ku kaysanayd maqsindheega ku haya dekedda dalkaasi kiimikadan ayaa xadigeedu waxa uu leegyahay tii ku qaraxday afartii bishan agosto magaalada bayruud ee caasimada dalka lubnan agaasimaha dekedda dhakaar ee dalka senegal ayaa sheegay inaan la garanahayn mulkiilihii kiimikada lahaa ee ku rogay maqsinka ku yaala dekedda dhakaar balse waxa uu daboolka ka qaaday in kimikada ammonium naydared ee u socotay dalka maali ee ku yaala galbeedka afrika waxaana uu sheegay agaasimuhu in hadda ay ka wada hadlayaan wasaaradda deegaanka ee dalka senegal sidii wax looga qaban lahaa loogana fogeyn lahaa jiidaha deegaanka iyo dhulka kale ee duurjoogta ku dhaqan tahay inkastoo agaasimuhu aanuu caddaynin muddada ay kimikadani ku kaysanayd maqsinka ku yaalla dekedda magaalada dhakaar sida muuqata agaasimaha dekeda dhakaar waxa uu ku baraarugay oo keliyaata markii uu arkay masiibadii qaraxaydaa magaalada beyruud kaasoo ay sababtay kiimikadii muddada lixda sana a ku kaysnayd maqsin ku yaalla dekeda magaalada beyruud ee dalka lubnaan musiibadaasu ay ku dhinteen boqol iyo konton qof kuna dhaawacmeen dad gaadhaya lix kun oo qof isla markaana iay ku hoy beeleen kuna barakaceen dad horu dhaafaya saddex boqol oo kun oo qof khubarada kimikaliska ayaa sheegaya in qaraxii ka dhacay magaalada beyruud uu hurdada ka toosiyay dalaal badan oo dunida ka mid ah sida dalka senegal iyagoo sheegay inuu si cad u tusay khatarta ka iman kartaa kimikaliska ammonium nedared ee ku kaysan dekedahooda agaasimaha dekedda dhakaar ee dalka senegal oo ka mid ah madaxda ugu horeysay uu qaraxi magaalada beyruud jhiifka ka kixiyey ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay wax uu koox wariyaala geeyey goobta ay ku kaysan tahay kiimikadani si ay indhahooda ugu soo arkaan ilaa heerka uu gaadhsiisan yahay taxadirka ay sameeyeen isagoo uu sheegay wariyayaasha in iyagoo tix raacaya sida ay sheegeen khubradu in haddii si wacan loo ilaaliyo goobta kaydka la sugi karo ammaanka kiimikadan aanay raacaynin dariiqii dalka lubnaan darsigii laga qaatay qaraxii dekedda beyruud ee dalka lubnaan ee khasaaraha badan gaadhsiiyey dalkaasi ayaa tanaya intuu kiimikada la xadiga ee la noocaa lagu arkay inuu ku kaysan yahay maqsin ku yaalla dekedda magaalada dhakaar ee caasimadda dalkaasi senegal waxa uu walwel weyn ku abuuray dadka reer senegal gaar ahaana dadka deggan agagaarka ay ku taalla dekeddan uu kiimikadu ku kaysan yahay